قدوميها قبل كشبه لها هوسى عبد القادر محمد نور سيدي يا كلن إسلا حسابتن آلقة تي مامل كادق مدى أفقوية يوشق عالها كشقية حارون تمامل كادق مدى إساقو كادق يستشقوين كايو قبطان بلشدة الصوماليات قدومي سيدي يا عمر دول ديقاي شق عالها كهول قلا حفيسي دادق مدى وحانا أوشيغ إن أوسان شقين كرين قف عن حفيس لهين لولانا حساب تميكارو sidoo kale waxa amar la dul dhigay dhamaan wakiilada wasaaradaha koonfur galbeed Soomaaliya ee ka howlgala gobolka in ay xafiis ka furtaan xarunta shabeelaha hoose ee Marko dowladnimo weyn ay meesha ka muuqataan labeenta dowladnimo weyn ay halka ka jirtaa salaaliga markaana waxaan u soconaa waxa weeye maxaan ku jiraa inaan degmo walba saas u tagno xisaabino cidii khald yeelato ku xisaabino cidii wanaag sameysana ku abaal marino cidii xaq iyo xuquuq meesha aan ku lahayn inaan xaq iyo xuquuq inaan u raadino ugu hambalyeeno laamaha amniga har iyo habeen tuuta ku dhigay labiska ku dhigay haday booliis aan lahayn haday nabsigid aan lahayn haday military aan lahayn haday daraawish aan lahayn iyo haday maxaa ku jira ciidamada kale aan lahayn waxaan leenahay maxaa ku jira aad iyo aad baad u mahadsantiin salaaliga marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna arrimaha maxaa ku jira maamulka iyo maareynta waa in la kala saara xafiis walbana qofan xafiis lehen maxaa ku jira inuu san shaqeyn karin sababtoo ah xisaabtan hadda xisaabtan ku jira shalay iyo xalay maanta okay xafiis maamulka xafiis leen maxaan ku xisaabtana maxaan dhahna waxaan dhayna ma garanayna waxaan amraya aniga oo bara saabkii gobolka laga bilaabo maanta isku duwayaasha maareeyaasha agaasimiyaasha wakiilada wasaaradaha ee maxaa ku jira koonfur galbeed wasaaradaha maxaa ku jira oo dhanba waa inay xarunta gobolka ee marka xafiiska furtaan oo hadda maxaan ku jira xafiiska gobolka waa la dhisay aniga iga qana inaan xafiisiyo waxaan rabnaa tartiib dowladeed weyn amar dowlad waa qaadasho wuxuu loo sheegay agaasimaha dulbixinta in xafiiska uusan bilaabi doonin maalmaha sababtoo ah waxaa ka maqan 4 oday 2 oday oo nootahay la shaqeysa 2 oday la shaqeysa 2 oday la shaqeysa maxaa ku jira xafiiska agaasimaha dulbixinta oo odayaashana odayaal deegaan oo khibrad leh umrigoodu ka weyn yahay 60 jir oo odayaashaasna uu soo xuli doono gudoomiyaha degmada uu keeni doono si uu dhaqsiya badan salaaliga marka maadaama amar dowlo madaxweynaha ka soo fulay in amarkaas maxaa ku jira la fuliyo waa waajibna saaran waa hadalka gudoomiyaha gobolka ayaa iimaanaya xili maalmihii ugu dambeeyay gobolka ay ka socday dib u habeyn lagu sameeyay dhamaan shaqaalaha xafiisyada degmada Afgooye ee shabeelaha hoose Maahir Cabdi Isxaaq raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jowhar.